بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يرني بأس. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد سلام يا أمت الصومالية من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كفاية الله السلام يا أبوري وأبوي من دبست الجوتان. السلام يا صلاة السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لك شرعي من خبو سرسية هاي. نورد موسيقى الله. كل أهل قالك. قالوا شريه. وأي شدك خارين أيام. ميسانية دي دولة اللحاء. إن إنك إنك هايستوخ. oo daba ugu hanjabay hadda loo foodo weydaan inaan sidaayo sidaayirin waxa ayaan daraa inaka hin lama daaran koran dhaqalayna idan ma dooran burca idin dooratay dadkii idin doortay hadii wax jira u sheega weydeen deedinka idin taala idinkuna kuwii halkii hore mareen unbaa maraysan waxa la yaabo fajaca ninka yaree bara saabka maayarka ah maayarka burco ee reer xuseen ee burca ilaahay ka sokow mulkiya ee nin ballisama tarka yimid ee nin gowla leele ka yimi deegaankiisii ku handadayo ayaa ayaan daraa wala 3 milyan baan idinka bixinaynaa reer xuseen oo wey sidan yaab ma reer xuseen baa kiis galay meel cajaayib ahayn bal waxa laydinla imanayo dad jira oo jooga oo mulkiyadii gobolka ah ayaa tiin waxaana waa ladinkula hadlaya hadda gowla laalay iyo balli samatan waa dhulka etoobiyada maamusho eena cagjar uu madaxweyne ka yahay nimanka ka yimi oo maanta barcaydu ku handadaya deynka idin taalla waxaa la yaaba miisaaniyadii wuxuu gobolku xaq u lahaa 4 iyo 4 buu fooday xoolihiisii noolaa in lagu soo celiyo aad weydiin ka hadli maysaan dadkiina idin doortay waxba u sheegi maysaan hargeysa ayaa nin waliba wax kaga xidhan war hargeysa waa meesha laynagu baabiyey wey magaalada hargeysa la yaado waa meesha saaq laga baabiyey waa meesha ayna baabisay shacabkiina la wadaagay taas waa taa ta kale waxaa idin madaxweyne ama aamudan ugu yeerisan ninkaa jinaasada ka carareya ninkaa jinaasada meydka lagu tukanaya ka carareyla hebel baa tujinaya horta waa waxa doorateen waa camalkiinii oo socda saaqo oo kaa ilaahaydin camalkiinii oo kaa dulmi iyo hagardaamo iyo dibindaabi waxa ummadda idinla degan ku samaysaanba way taabkaa idinla maraysa aysala maraysa ata hebel baa tujinayo ma tegay kaalay halkan ku tukan meel cidla midba ool meel aan midba ool ninka salaada ku xidhanaya ee xanuunsanaya inta dhakhtar geyn lahaydeen ee ka nixi lahaydeen ayaa weliba mudan iyo meeshii haddana dib u soo dhigaysa horta waa cajaayib ayaan daro nasiib xumo rugmi iyo wadadii haraqlays ayaa nala maraysa inta hadhayna waa kala dhaqaaqaysa ha loogaado inta hadhay iyono laba dhaqsale way kala dareerisaa hal ogaad intay waxaas meesha fadhiya maniman kaaleh idin haddii aad noo foodi weydaan miisaaniyaddii burcoy idin siin mayno hada waxay xaq u lahayd ma hooyadood baale ma abahoodba uga dhintay ma wax uga dhintay biix ma waxa uga dhintay kaahin waa waxa xaq u leedihin ayaan darara intaa haystaa horta reer burcoy waa taa afkana waa kaadi taqaan cadkiiniyo halka yeelana ma qaadan kartaan waayo beri hore laydin baabi'iyey oo laydin maskaxda laydinka dilay oo qabyaalad iyo qurun ininkaa xunsanaya ee suuxaya ayaa daba socotaanaad moodaysaan reer xuseenu inuu qof yahay waa ninkaa doorateen reer ahaan ku doorteen 3 milyan yaa reer xuseen laga bixinayaaba lagu leeyay war reer xuseen goormuu kiiskan galay laga bixinayo bal hadda eega waxa laydinla imanayo ee aydan odhanay wareedhe anagu goormaanu kiiskan galo goormaanu xoolahan cunno haddaanu cunnana ceel maana qabeen ummad baa laga bixin lahayd horta ayaan daradan haystaa waa taa ayaan daradan haystaa waa taa ninkaa doorashada ka sugaysa ama ninkaa jinaasada ka cararay
ninkii u fadhiyeyow ka tag. Markaa Suldaan Xasan waxaan leeyahay, Suldaan Xasan inagu waynu sogne, labadeedu waynu sogne, waxba badbaado qaran iyo waxaan yaa lagu wareega. Markay wasiisiday yay warixisay reeraha buu yidhaha daba laguma wasido qof waqti uu tamaatiyey. Imisaan idin la hadlay? Imisaan Sheekh Isxaaq uu idin la hadlay? Alla wariyaaleh, war dadkana aan la noolaan inaguna aan wada noolaan ay la yaabisay. Cadow uu shaqeeya, yaa keenay cadow u shaqeynayay markaa? Ma nimanka idin baabiinayay cadow u shaqeynayay? Mise ninkayga idinla talinayay ee taladii ugu wanaagsan idin siinayay yaa cadow la shaqeynayay? Yaa idin badbaadiyay ilaahay ka sokow? Ilaahay ka sokow yaa idin badbaadiyay? Bal su'aalu cilmi maydko sababtu ku go'ay raadi. Midda kale muxuu ahaa hal xeebtan yare la leeyahay waxbaa laga macdan baa laga qodaya, shalayna waa idiin sheeg, maantana waa idiin sheegaya, wax macdan oo la qodaya ma jirto, wax macdana oo la qodaya ma jirto. Xabashigii baa loo xaadxaadaya meesha, xabashigii yaa loo xaadxaadaya, oo ninkani uu xaadxaadaya amxaal buu isleeyahay dabada geli ninkaas oo nafka dhigo, amxaal ayuu isleeyahay nafka dhigo. Amxaalkaa baaba ayaad aragtay, amxaalkaa baaba ayaa waddankii Suudaanna waa la baabiyey, waddankii Suudaan waa la baabiyey. Niman baa kusoo duulay Imaaraadku aloshood u shaqaystayaala, sida laynagu wadana waa sidaa Soomaali, waxaa laynagu wadaa waa waxa weyn Soomaaliye. Waddankii Suudaan la odhan jiray ummad aloshood u shaqaylasha ka timi Siiriya, Liibiya, Chad, Malik, Central Africa, maxay ahayd tan kale iyaga u dhow la ah Nayberka Chad, waxaas oo dhan oo lasoo utay Yaman, waxaasoo lasoo ururiyey baa meesha lasuga Suudaantii laynay. Ta laynagu wadaa waa taa ninkaa Imaaraadka iyo nimankaa Carabta inaga reeba dad islaama haddaatiin, wax naf inoo hayaan ma jiro, iyaguna nafsuma hayaan, inagana naf inooma hayaan. Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi anigu garan maayo. Niman yahow ninkaasi amxaarig baaba'aya oo rugmad ku dhow yuu doonaya inuu futada geliyo, uu futada geliyo ayuu doonaya. Meeshan la leeyahay nimankan Ciise Muuse ka qaylinayaa waa gartoodi iyo waaqood wey, siligii durba waa lagu soo wareejiyey, dhulkan waa uu iibiyey. Ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta, war ninkan iska qabta. Midda kale waxaan u sheegayaa maayarka Berbera iyo ka Hargeysa, imikaba wixii meesha ka dhaca shaqadayada maaha. Haddaa warqada u samaysaan ummadda masaakiinta u dhacay, anuguna daba soconna kamana hadhi mayno. Maxamed Xasan Dalab, Cismaan Dacas, Ilma Goosir, waa inta naloo soo qori doono ama aanu hayno listadu. Maxkabad kasta hadday nala gelayso, ninkaa waynu ku diraynaa meesha dhulka ummadda masaakiinta ka qaaday. Danta guud awalba wada cunaysa, laakiinse shakhsiyaadku waxay leeyihiin ninka isku daya ee isku daya ee isku daya inuu ninkaa u xalaaleeyo. Imikaba ogow in Axmed ma ogow, ilaahay nin garanaya haddaad tahay, waa nin salaama tahay oo lagu soomay oo lagu salaaday. Ninkaa warqada ha u samayn ummadda xaqoodi, ha godaboobin, ha godaboobin. Ninkan godob buu la wareegaalisanaya, godob ayuu la wareegaalisanaya ogow. Marka waxaan dhan lahay kusoo gabagabaynaya, ninkaa jinaasada ka cararaya Maxamuud Guuleed ku sasaya, waxaan u sheegaya horta iyagaa kaa xun dadkani korono, waxaan iyagaa kaa xun markay ku doorteen ee weli ku daba socdaan, waxay markay ku doorteen ee weli ku daba socdaan dadkaasaa kaa xun. Waayo haddaanay kaa xunayn umad hor fadhideente subax qura yay kugu soo dareeraya ku googoyn lahay adiga waxaad dhashayba, oo magaalada bartigeeda lagu jiidi lahaa dad xalaal hadday yihiin. Waayo waa umad aad ka ilhashay oo aad kaga dhigtay macbiil shaydaan makhmakhlaysee marma kugu fura macbiil ya ninkaagii gacan libe ah nimankii galay waa caynka Maxamed Guuleed bal socota horentana waa anaga kugu qeexnay dhaqankaaga
يدعي في نواد هذا المقام انت سنكسوك بقبيني يسلاقي النبي تقلي سارقين تنبيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.